waa soo dhaweyn ballaaran oo aan loo kala harin oo duleedka magaalada Burco lagu sameeyay wafdi ballaaran oo ay hoggaaminayaan guddoomiyaha guud ee guddida garxajis Suldaan Cabdi Gude iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar. Wafdigan oo u badnaa madax dhaqameed ayaa hordhac u ah madax dhaqameed ku soo qulqulaya magaalada Burco oo ka qaybgalaya shirka 25-ka bishan uga furmaya magaalada Burco, mid ka mid a beelaha ugu waaweyn Soomaaliland. Wafdigan ayaa dadweynaha magaalada Burco kala kulmay soo dhaweyn ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, madax dhaqameedka gobolka, cuqaal, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga ku soo dhaweeyay magaalada Burco iyagoo ka warbixiyay siday ula dhacsan yihiin shacabka magaalada Burco wafdigan u badan salaadiinta. anigoo ku hadlaya guddidii Burco ee 2020-ka ahayd magacoodii, waana halkan ku soo dhaweyneynaa Suldaanka Guud, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaanka guddoomiyaha ah ee guddoomiyaha garxajis Suldaan Cabdi Gude, salaadiinta kale, iyo waxaan ku idhaahday sifaaqlada la socda ee hordhaca u ah kulankii shirkii beesha garxajis ee magaalo madaxda gobolka Togdheer ka bilaabmayey. waxaan idinku soo dhaweyneynaa kal iyo laab. halkan waxaanu ku soo dhaweyneynaa magaalada degmada Qoyta, Suldaanka Guud ee Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar iyo Suldaan Axmed Cismaan Cabdi Gude oo ah guddoomiyaha garxajis, iyo Suldaan Axmed iyo Cawl iyo Chief Aqil Askar iyo odayaasha kale la socdaba waa soo dhaweyneynaa. Suldaanka Guud, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Axmed Cismaan Cabdi Gude oo ah Suldaanka Guud ee beelaha garxajis, waxaan idin leenahay soo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada gobolkiinni iyo dadkiinni oo midaysan kusoo dhawaada insha allahu tacaala. maanta waa maalin weyn runtii oo taariikhi ah. waxaanu soo dhaweyneynaa maanta Suldaanka Guud ee beelaha garxajis, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar iyo salaadiinta kale ee la socota, Suldaan Axmed Cabdi Gude iyo salaadiinta kale iyo jiif caaqilada iyo dhammaan wafdiga culus ee ka yimid Hargeysa hordhaca u ah furitaanka shirka beelaha garxajis ee 25-ka ku mideysan. haddaan gobolka Togdheer nahay, si aad iyo aad oo sharaf leh oo qiimo leh baan u soo dhaweyneynaa weliba beelaha bariga oo halkan rag badan inaga marayaanna waanu aad baan ugu faraxsannahay shirkaas, waana soo dhaweyneynaa. waxaanu leenahay Ilaahay ka dhigo shirkeenna shirkii midho dhala ee lagu guuleysto, ee wax isku raaco oo Soomaaliland ku badbaado. Ilaahay ka soo si mug iyo miisaan leh ayaan u soo dhaweyneynaa. waxaan ku soo dhaweyneynaa degmada Qoyta, dhammaan beelaha garxajis waxaan ku salaamaynaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf suldaamiintu. waanu soo dhaweyneynaa, waanu sharfaynaa, waanu soo dhaweyneynaa, waanu hambalyeynaynaa, waanu isu taagaynaa. waxa weeye waxay yidhaahdaan baa jira, waxay ku arrimiyaan baa jira, waxay yidhaahdaan baa dalka ka jira, dalku gacantooda ayuu ku jiraa. saacaddaa laga bilaabo salaadiinta waanan soo dhaweyneynaa. dhalinyaradii iyo culimadiinkii iyo aqoonyahankii gobolka Togdheer waxaanu soo dhaweyneynaa cuqaasha iyo wafdiga ballaadhan ee nooga imanaysa Hargeysa, taasaanu ku soo dhaweyneyno shirka lagu baaqay ee gobolka Togdheer loogu baaqay ee gobolka Togdheer soo dhaweynayo. Suldaan Cabdi Gude, guddoomiyaha guddida garxajis, iyo Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shacabka magaalada Burco sida qiimaha leh ay u soo dhaweeyeen. waxaan odhan karaa waa maalin aad u qiimo leh, waa maalin aan odhan karo bismillaahi wacalaa barakatillaah, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin aan aad iyo aad idiiga mahadnaqano rag iyo dumar teetal kasto sideetaan, gaar ahaan guddida gobolka Togdheer, garabka dhallinyarada iyo gobolka guddiga Togdheer ee odayaasha 22-ka, garabka haweenka oo biidnillaahi tacaala guud ahaan guddiga Guud naga mudan inaanu diyaarino shahaada sharaf ee ay qiimo badan ku mutaysteen iyo darajooyinka ay mudan yihiin. intaa kadib waxaan aad iyo aad iyo aad idiiga mahadnaqaya anigoo uga tegi doona hadalka intiisa kale Suldaanka Guud ee Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar oo maanta guud ahaan inaga wada mudan sharaf iyo karaamo weyn.
shirkana bisinka u qaban doona xariga ka jari doona waxaan baan doonayaa inaan idin muujiyo maxaad naga mudantiina ku qiimeyn kara waxaan carabka ka sheegi kara maaha laakiin waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadkeedii ugu daro mahad aan la soo koobi karin ilaahay ta ka sokaysa waxaan idiin celinaynaa oo aan la qabaa oo aanan koobi karin guddida maxay ahayday magaalada Bulco maxay ahayday odayaashii waayeelka iyo waxgaradka iyo dhalinyarada iyo haweenka sharafta badan leh sidan miisaanka iyo meeqaanka saraahe aad u qiimaha badan leh aan noo soo dhaweyseen ama shucuurta aa u muujinaysaan ee nooga hortimaadeen noo sharafteen idinkana ilaahay ha idin sharfo kelmaddaanuun intaan raacinaya waxa weeye dadka kale ha iska joogeen laakiin kuwa shakhsiyaadka ah ee meelaha ka quuquuq leh ee reerka sheeganaya ee meelaha ka hadlaya noocuu doono ha noqdo waxaan u sheegayaa sacad ugu sheegayaa dabadi iyo guda meeshuu doono ha joogo ummad ballaaran baynu noo la waayi maayo mid meelaha ka baydhbaydha laakiin intaa waxaan u sheegayaiyo kuwa dugsanayaba inaanu waddadiisii ka baydhahayn shirku wax ay ka duwi karaana inaanay jirin kuwale waxbaanu caynkan ma taageersana caynkan ma nihin isagu unbaa ka haray hayaankii iyo reerka sharaftiisii unbu ku ciyaaray wax alla wuxuu ka duwi kariya wuxuu ka bayn karaa midina ma jirto waxa weeye maamuuskiisii iyo magacii iyo reerkii ummaddiisiiba waa tahay inu maanta isugu nimi waxayda aad iyo aad baa u mahadsantiin axmed maxamuud ibraahim boqore c b t v burco waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa